so che io falalo somali qarniyo hore inta aanay Soomaalidu la qabsan dawladnimada iyo ismaamulka ayaa la ogaa qabka iyo qursinaaybka beesha sida daarood oo magaca mareexaan ku caan ah waxaa lagu tilmaamaa kuwa aad ugu fogaada dirirta iyo libinku geeraarka waxaana ay leeyihiin hal hays la isku baqdin galiyo oo la yiraahdo qaan mareexaan waa qaaxa kugu maqan sababtuna waa inay yihiin rag ku burji sareeya dagaalka dabcanna waa iyaga iyo kuwa la midka ah ee yaqaana macaanka ay nabadu leedahay inta ay nabadi jirtaa nimba laba nin la egyahay waa dad aan lagu xaman fulanimo lagana maleysan hanyari waana sababta guurka gabdhahooda loogu xisho inay dhalayaan hanado iyo haliyeeyo ha yeeshee dadku waa wada goob iyo dhalade mareexaan waxaa gaarnimo loogu miisaa gobonnimada heerka daarood iyo tu soomaalinimo la siman haba lagu sifeeyo in keli taliskii maxamed siyaad barre oo mareexaan reer diini ahaa uu xukun jacaylka iyo siba-aan u colaadinta kuwii ishortaaga maamulkiisa uu xakamo adag ku giijiyey hal mid ayaan lagu sifeynin marnaba inuu lahaa ma ahayn shaqsi dalkiisa iibsaday ama gorgortan geliya qarannimada soomaaliya haddiise sifadaas qolo ungaar loogu hibayn karo dabcan ma jirto mareexaan cid uga mudan waayo dun ahaan waa bulsho xadaari ah oo dal jacaylka iyo wadaniyadda ku caan ah milanka iyo isdhexgalka kala dhexeeya beelaha la jaarka ah iyo kuwa ka fog ayaa xusid mudan inay aad ugu fiican yihiin inkasta oo dhul aad u ballaaran ay ka degaan bartamaha iyo koonfurta dalka haddana waxay u badan tahay inaad deegaanadooda ugu tagto bulshooyin kala xirfado iyo qabiilo ah kuwaas oo nolosha ka jirta kaalmo iyo heerar waaweyn ka jooga sirtuna waa faquuqa iyo gaar usoolanaanta oo ku yar sida horeyba loo yiri magaalo xuduud baa laga degaa ama xeeb hubaal beesha sida daarood waxay dalka ka degtaa mawaaqic istaraatiiji ah barta juqraafi ahaaneed oo ay dalka uga yaalaan dhul ahaan wuxuu u soo jiiday fursado kala duwan oo ganacsigu uga jiro mudnaanta hore waxaana ay xuduud la leeyihiin dalalka dariska ah tusaale ahaan degmada beled xaawo oo dhacda saddexagalka xuduudda dalku la wadaago wadamada etoobiya iyo kenya waxaa maalinle isku dhinac dhaafa gaadiid xamuul ah oo daabulka rarka iyo dadka isugu jira hogaamiyeyaal ay ku jiraan laba madaxweyne aqoon-yahaano iyo xubno firfircoon oo bulshada soomaaliyeed u soo adeega xilliyo kala duwan ayaa ka dhashay magaalooyin ka mid a kuwa ugu facaweyn deegaameysiga sida luuq ayay degaan waxaana ay si muuqata uga qayb yihiin dhinacyada waxbarashada dhaqaalaha iyo siyaasadda dhaqaal ahaanna waxay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato webiyada ganaana iyo jubba oo mara ayaana u sahlaysa inay tacabka beeraha u jeestaan cimilo ahaan dhulka ay ku nool yihiin waa kuwa ugu kulul dalka waana halka laga yidhi madab baa ku maray mise doolow ayaad ka timid haddaba waa markaadee wax nooga sheeg walaalaha sida daarood ma ku leedahay saaxiibo noogu yar aan isbarane